ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa maamulka Hirshabeelle ayaa howlgalo kala duwan oo lagu xaqiijinayo amniga kulana wareegeen deegaano dhowr ah ka sameeyay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan oo ay hoggaaminayeen saraakiisha ciidamada qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay la wareegeen deegaano hoostaga Xaaji Cali iyo Biyacade oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Afiyeenka dhanka howlgallada iyo xiriirka bulshada qaybta 27aad ee ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Xindigle Xasan Siyaad Maxamed Tarsan ayaa faahfaahiyay howlgalkan iyo deegaanada ciidamada xoogga dalka ay kula wareegeen iyo saraakiisha howlgalka hoggaaminaysa. Taliyaha qaybta 27aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jeneraal Axmed Maxamed Cali Suubtiridisho ayaa hoggaaminayay operationkan deegaano dhowr ah maanta laga sameeyey oo ciidamadu ugu kuurgalaayeen xaqiijinta amniga dadka deggan, maadaama cadowgu dhibaato badan uu ku haayo, isla markaasna waxyaabo dhac, boob iyo dil ah oo joogto ah ay ku hayaan ayaan ka dulqaadaynay maanta. Howlgalkan waxa uu la xiriiraa deegaano laga sameeyey howlgallo hore, waxaa ka mid ah deegaanada maanta operationka laga fuliyey Guulshiiq, Bakaaroole, Shiiqyaalo, Ceelka Jabad Godane, Beerweyn iyo deegaanka Alalay. Howlgalkan waxaa fulinayay ciidamada guutada afaraad qaybta 27aad iyo cutubyo ka tirsan guutada 3aad qaybta 27aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto waxaa jiro dhaqdhaqaaqyo iyo operationo ka socda gobolka Hiiraan, Beedweyne, Buulburte, Maxaas, operationkaas oo ku saabsan xaqiijin amniga guud ee deegaanadaas ah. Howlgalkan waxaa qayb ka ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Warshiq. Howlgalkan wuu sii soconayaa, ma joogsan doono. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ka madaalo dhaqdhaqaaqyada ceenkan oo kale ah iyo waxyaabaha lagaga hortay howlgallada. Zikriye Cusmaan Cabdisaki, Soomaali, Warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.